waxa maalintii shalay galikii dambe ciyaar saaxiibtinimo ah ay ku dhex martay garoonka weyn ee Xaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ciyaartooyee ka kala socday gobolada Sool, Buhol iyo Awdal kulankani ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal kulankani oo ahaa mid la kor loogu qaaday isdhexgalka bulshada ayaa markii kulankani soo idlaatay ayaa waxa kulamadani ka warbixiyay isgudwayaasha wasaaradda ciyaaraha ee gobolada Awdal Sool iyo Buhol oo iyo goob joog ah kulankani waxan maanta ku suganahay stadium Xaaj Taahir gobolka Awdal degmada Buurama oo ay igu weheliyaan labada isduwe ee ka kala socda labada gobol ee Sool iyo Buhol oo looda barbar iyo taagan labadooduna u yimaadeen laba kooxood oo maaragtay goboladoodii ka socda ay la kala ciyaarayeen laba kooxood oo gobolkan Awdal ka tirsan oo koox ay tahay kooxda Suluubta kooxda kalena waxa aan maaragtay ku soo dhaweynaya gobolkan Awdal iyagoo maanta igu martay ah maanta waxaan anagoo Buhol ka nimid safarka iyagu wuxuu ahaa degmada gobolka Awdal degmada Buurama ayaan maanta joognaa anagoo Buhol la waxaanu ka soo qayb galay inaanu ku ciyaarno halkan ciyaaraha kubadda si wanaagsan ayaa oo nabad qaba ayaa noo nimid haddana ciyaartu way noo dhacaysaa si wanaagsan oo special aan ugu dhacsaa waxaanu ka nimid oo ka soo kicitinay qiyaastii kun iyo laba boqol oo kilomitir in ka badan jacayl aan u qabno gobolka Awdal waxaan usoo dhaafnay gobolka Togdheer waxaan usoo dhaafnay gobolka Sool waxaan usoo dhaafnay gobolka Saraar waxaan usoo dhaafnay gobolka Saaxil waxaan usoo dhaafnay Hargeysa waxaan usoo dhaafnay Gabile inaanu mar quri cagadhiganno gobolka Awdal ee aanu mataano ahayn Buhole iyo Awdal waa mataano waa la isku ogyahay way wada shaqeeyaan xiriir hoosena waaba ka dhexeeya markii xaggii hore Soomaalida loo noqday USB baan isku ahaan jirnay marka waxaan leenahay ree Awdal walaaladayo kalgacayl aan ii qabno baan intaa uga nimid 1400 kilomitir u soo soconay aad iyo aad baan u mahadsantahay isduwe gurigeygii labaad baan joognaa marti ma dareemayno kabtanka asluubta waxaan halka soo dhaweynayaa kooxda ka socota Sool ee walaalahayo oo si fiican ugu soo dhaweynayna anaguna mar u tegi doonaa isdhexgalba kubad u baahan tahay walaaltinimo magaalada Xisa Buurame waxaan halkan mahadnaqayaa kooxda aad iyo aadka noo soo dhaweysay kooxda asluubta waxaan leeyahay saaxiibaad aad u mahadsan tihiin kubadda waa isdhexgalka bulshada anaguna waxaan iga baahanay inaan xaggan noogu timaadaan saasaan u mahadnaqaynaay waxa kale Buhole iyo maanta Laascaanood oo Buurama noogu martiya waxaan leenahay horta waa gobolkoogii bay joogaan dadkuna inay isdhex galaan bulshadu siyaasadda dhalinyartu ay ka madax bannaan tahay waxaanan aaminsanahay inay maanta dadkaasi yihiin dad hayb isugu yimiday maaha dad isugu yimiday dhalinyarnimo oo nasiibka igu sameynaan ciyaartan ka soo qayb galo lagu walaalaynayo gobollada Soomaaliland ama dhalinyarta Soomaaliland khaasatan gobollada islahaa Sool iyo Buhole iyo Awdal ayaa halkan galabta wada ciyaaraya aad iyo aad baan walaalahayaga gobollada u soo dhaweynaynaa intaasi kadib waa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal halkaas oo Caashi Sharaf lagu maamuusay ciyaartooyadii kala duwaneed ee ka kala socday gobollada Sool, Buhole iyo Awdal ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhaliya nabadgelyada isdhexgalka walaalowga iyo isbarashada waan soo dhaweynayaa labada gobol ee Buhole iyo Laascaanood ee maanta noo yimiday maalin ciyaareedna la yeeshay gobolka Awdal laba kooxood oo ka jira koox way isbarbareeyeen kooxna waa laga badiyey iyagaa waxa badisay Buurama waa wax caadiya laba ninoo tartama ninuu baabadiya waxaanan caawiyey oon leahay garoonku laftiisu gobolka ama magaalada la joogaan inay iman doonaa ciyaaruhuna waxay keenaan isdhexgal walaalnimo nabad maskax furan isbarasho waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan waana arrin loo baahan yahay dowladda Soomaalilandna aad iyo aad ugu qabanaysaa arrinta isdhexgalka aad iyo aad iyo aad bay Jamaal Cumar Tube, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 TV magaalada Buurama.